wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh <gets> maxamuud oo <on> qaaday tallaabo dagaal oo ka dhanaa itoobiya xiisadda dagaalka badda soomaaliya iyo itoobiya oo sii xoogaysanaysaa kenya oo la safatay itoobiya iyo raiisul wasaaraha itoobiya biyaxmid oo markan samaysanaya isbahaysigii ugu weynaa madaxweynaha turkiga rajab dayib ordogan oo wada qorsho culus oo soomaaliya looga dhigaya dal awood ciidan looga baqo soomaaliya oo helaysa fursado ballaaran iyo dawladihii ugu badnaa oo soomaaliya ku taageeraya <pilgrimage> <inequity> hubkii ugu badnaa iyo gaadii dagaalho casriya soomaaliya oo helaysa xilalkii ugu badnaa ee ururka bulshadaa bariga afrika oo dhowaan soomaaliya ku biirtay madaxweynayaashii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sheekh shariif oo qaaday tallaabo culus madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ay ku bilowdeen muujado siyaasadeed iyo mucaaradka oo wada abaabul xooggan qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha su'aadan daawadiyaal intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laigtab oo unaasiyisha er gare saaxibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada nugu soo biir daawad hadaytaa markii kuuguraysay aad soo buuqatay janalka si aad murulibaalkan galas oo ta wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu qaaday tallaabo culus oo ka dhanaa itoobiya مدحونا سومالي حسن الشيخ محمود وحل كان دولديه وبدنا لسه ما يسنا يا إسبهيس يا أبو الكنان يتوبي يا مركن علوس قرشيال أحمد جبي هامبا الباب بدك حرتي مضحك للدوان يا دولة إسكودي إنه مدحونا سومالي يا كوكان عيان إنه وده هذا بي أحمد iyadoo madaxweynaha dowladda kenya william ruutu iyo sidoo kale madax kala duwan uu xilligan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud gebi ahaanba uu ka diiday in wada hadallo uu la galo dhiggiisa ra'iisal wasaareha itoobiya abiy axmed taasi oo wararku ay tilmaamayaan in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu si weyn xilligan u diidan yahay in wadahadallo uu la furo itoobiya ilaa raiisal wasaaraha itoobiya abiy axmed uu dib uga laabto heshiiskiis afgaradka uu la galay madaxweynaha maamulka somalilan ee muuse biixi xiisadda dagaalka badda ee soomaaliya iyo itoobiya ayaa cirkays ku sii sharayraysa iyadoo xilligan itoobiya ay waddo qorshayaal culus oo ay doonayso in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ay isku daydo in wada hadalle ay la furto muddo laba bilah oo ay jirsatay xiisadda dagaalka badda ee itoobiya kala dhaxeeya dowladda soomaaliya waxaa xilligan heerkii ugu xumaa maraya xiisadda dagaalka badda ee dowladda soomaaliya kala dhexeeya etoobiya iyada oo dagaalka xiisadda badda uu salka ku hayay is-afgaradkii la xidrhiiray kadib markii adis ababa ay maran biyood toosa iyo saldhig ciidan kala heshiisay madaxweynaha maamulka somalilan ee muuse biixi iyadoo madaxweynaha maamulka somalilan uu sheegay in itoobiya ay noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi caalamiya siiyo maamulka somalilan sidoo kalena itoobiya ay helayso bad iyo sidoo kale saldhig ballaaran oo ay e ka samaysanayso gudaha deegaano ka mid a maamulka somarilan is-afgaradkaasi oo la shaaciyey maalinkii ugu horreysay ee sanadkan ayuu maamulka hargayso ku han ween yahay in la dhaqangeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan iyadoo dhankeeda itoobiya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo doonayso in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gudaha u soo geliso ciidamadii ugu badnaa xilli wararku ay tilmaamayaan in saraakiishii ugu sareeyey itoobiya qaar ka mid a ay ku suga yihin magaalada hargeysa halkaasi oo sidoo kale lagu dejiyey qorshayaal culus iyo tallaabooyin la doonayo in itoobiya ay toddobaadka soo aadan gudaha u soo gelisay ciidamadii ugu badnaa iyada oo xilligan ay si weyn uga wada shaqaynayaan arrintaasi raiisul wasaaraha itoobiya abiyi axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka somalilan labada dhinac ayaana xilligan qaadaya tallaabooyin culus dawladda soomaaliya ayaa ku tilmaamtay is-afgaradka iyo qorshaha ay itoobiya waddo inuu yahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday xurnimada iyo wadajirka dhuleed iyadoo dawladda soomaaliya ay diiday tallaabo walba oo itoobiya isugu daydo inay ku hesho bad soomaaliyeed dawladda soomaaliya ayaana ku dhawaaqday intaasi ay ka xigto dagaal ka dhana itoobiya iyadoo dhowr jeeroo hore ay si weyn uga jawaabtay tallaabooyinka iyo damaca itoobiya ee ka dambeeyey heshiiskii is-afgaradka oo ay la galeen madaxweynaha maamulka somalilan ee muuse biixi ra'iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed ayaana ku madax adeegaya in uu meel mariya heshiiskii ula galay madaxweynaha maamulka somalilan ee muuse biixi sida ugu dhaksiyaha badan dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa inaysan wada hadal la geli karin itoobiya ilaa ay e ka noqoto heshiiskiiis afgaradka laakiin waxaa hadda muuqda suurtogalnimo wada hadal labada dhinaca sida ay muujinayso dowladda itoobiya iyadoo sidoo kale ay u soo marayso dowladaha kale ah kenya iyo sidoo kale turkiga raiisul wasaare itoobiya abiy axmed ayaa dhanka iyo nairobi xilligan ku cadaadinaya sidii wada hadalle ay u geli lahaayeen madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale dhiggiisa raisul wasaarea itoobiya biy axmed qorshaha madaxweynaha kenya ee dhadhaxaadinta soomaaliya iyo itoobiya ee dowladda federaalka soomaaliya waxaa horey dhowr jeer ay ugu celcelisay in wada hadal iyo dhadhaxaadin aysan dowladda soomaaliya la geli dooniin itoobiya intay ka noqonaysa heshiiskiisa afgaradka oo ay la gaartay madaxweynaha maamulka somalilan ee muuse biixi هذا الكدو لدى فدرال كسماليا وحو دبس عدي باقي عالمية أو ككلمانية بيش عالمك مذوق أفريقيا يدلل كلي أقاركود كرلي لي إثيوبيا تلا بدقة ون أو يكدون يسو دم عبد تاسيو مرن وين تلا قاضي رئيس الوزراء أيتوبيا رئيس الوزراء إثيوبيا وحو إن دور جرو قعد صدي وذا هذا يكولن بدحنا سماليا isaga oo u sii maraya madaxweynayaasha jabuuti yuganda kenya iyo dalal kale waxaana tilmaamay in soomaaliya ay diidday dhammaan wada hadallo ay la gashay itoobiya iyadoo dowladda soomaaliya ay ku xirtay taasi in marka hore ay itoobiya ka laabatay heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka somalilan ee muuse biixi madaxweynaha kenya oo toddobaadkii hore madaxweynaha soomaaliya iyo raiisal wasaaraha itoobiya ku marti qaaday dalka kenya sababo kala duwan ayaa hadda wada dadaal dhedhexaadina sida lagu baahiyey wargeyska easti afrikaa oo lagu daabaco magaalada nairobi madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu yimid nairobi ka qaybgalkii meertadii lixaad ee shirka cimilada qaramada midoobay halka bi uu booqasho rasmiyah ku yimid dalka kenya wargeyska easti afrika ayaa sheegay in madaxweynaha kenya ruutu oo horkacayo dadaallo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda u dhexayso soomaaliya iyo etoobiya wuxuu wargeyskii intaasi ku daray in la filayo in muqdisho iyo adis ababa ay hoos u dhigaan luuqadda sirgaxan iyo hadallada warbaahinta la isku marinayo kulankii dhex maray madaxweynaha kenya iyo raiisul wasaaraha itoobiya ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed sheegaya inay tahay muhiim in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed ee dalalka afrika wasiirkii hore arrimaha dibadda soomaaliya denjire axmed cawad ayaa ku tilmaamay war-saxaafadeedkaasi mid albaabada u furaya dhadhexaadinta ee kenya waddo isla markaana itoobiya u furaya albaab ay uga baxdo xidriiriga iyo xidriirkii diblomaasiyadeed waxa uu gogol xaar u sii noqonayaa waan waanta kenya ay ku waddo wadahadallo soomaaliya iyo itoobiya dhexmara waxayna tibaaxayaan in itoobiya ay ogashahay in la ilaaliyo xuduudaha dalka soomaaliya dalka keliya ee qaramada midoobay iyo xuduudkooda ay su'aale ka taagneyn soomaaliya ayay ahayd ayuu yihi danjira cawad wargeyska isti afrika oo xiganaya ilo diblomaasi ayaa sheegay in wada hadallo u bilowda soomaaliya iyo itoobiya ay sii socon doonaan uuna jeri doono kulan mustaqbalka dhow dhici doona kaasi oo laysku raaci doono meesha uu ka qabsoomayo si ay wada hadallo u sii socdaan kaalinta madaxweyne erdogan ee dhadhaxaadinta soomaaliya iyo itoobiya waxaa jiray dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka u dhaxeeya labada waddan hase yeeshee midna ma midho dhalin soomaaliya oo uh, xujadeedu noqotay sida keliya ee wada hadal lagu aqbali karana inuu yahay in itoobiya ay ka noqoto is-afgaradkii ay la gashay maamulka somalilan haddii aad waxtabanaysid waxtabashada waxaa lagu fuliyaa xoog ama hadal marka hadda xoog ciidan oo aan abaabulnayn oo aan itoobiya qabsanayno muusan jirin in aan dhahno وضع هاد لي ميننا في عن ماها وحصل لغي يابا ان اهيد عداديس اي دولاد سوماليا كومو جيني سي حنا وزير احمد عيسى عودو كالي مهيمة دي ولي دهي ودا هاد لدو سوماليا اي التباشا دي كاقب تي تو بيا مدا حوينا ايا مركي وكا قيب تركي هل كاسي قيب غلي مداش الدبلوماسية دي اي تركي جا. وزير دولاها وزارة داري مها ديبه الصومالية سماليا علي بالعاد او سبنا كسوغنا مدشا ايا ورأيسي وسيي آنا دولو وحاوشاقي ان تركيا غد دور مهيم وكع ياريو دا دا حادين تا لبادا ودن اساقو حسي ان تركيا وحرير او عن فيه عان للي يهي لبادا دينا توركي غو وحو كع ياري كرا كالين فيه عان حي سدن او دا حيسا سماليا اي اي توبيا او الساحب تنمو ايونو كع ادادين كرا سو دا اي سوى سي ودا هادل اي اولا فورتا sidoo kalena ay dib uga laabato heshiiskii ay la gashay maamulka somalilan dowladda soomaaliya ayaa horey u shaacisay in heshiis amni iyo mid difaacay soomaaliya la gashay turkiga kaasi oo oh, xilligan ay ku soo aadayso khilaafka iyo xiisadda itoobiya iyo soomaaliya ka dhex jira ee ku aaddan dagaalka badda dowladda turkiga ayaana heshiis soconaya muddo toban sana ah la gashay soomaaliya kaasi oo lagu difaacayo guud ahaan biyaha soomaaliya dhaqaale ahaan iyo sidoo kale amniga guud ee badaha soomaaliya sidoo kalena dowladda turkiga ayaa ballan qaaday in soomaaliya ay u dhisayso ciidamo awood badan oo xagga iyo badda ah iyagoo halkaasi ka difaacaya dal walba ama cadow walba oo isku daya inuu soo hunguriyeeyo biyaha soomaaliya